asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaalaa wabarakaatu whabeen wanaagsan daawadayaal meel kasto dunida nagala socotaan wahabeennimo khamiis ah bisha juun ay soo gelayso sanada labada kun iyo saddexiy labaatanka qodobada aad barnaamijkeena ku maaqli doontaan waxaa kamid a ciidamo hubaysan islamarkaana gadoodsan oo la wareegay xaruntii madaxtooyada ee puntland ee magaalada garowe iyo madaxweyne deni oo isaga baxsaday ayaan eegi doona iyo halka uu haatan ku sugan yahay madaxweynaha puntland siciid cabdulaahi deni oo xaalkuu ku xun yahay iyo ciidamadaasi la wareegay xaruntii madaxtooyada ee puntland inay ku dhawaaqeen afgembi inay sameeyeen iyo in kale ayay sababta keentay in xaruntii madaxtooyada ee puntland ay ciidamo la wareegaan iyo dowlada somalilan oo markii ugu horreysay ka hadashay gabarh wariye ah oo ku xidhan magaalada hargeysa cidda ay u xidhantahay iyo weliba sababta lagu haysto bishaare baande ayaa waxaa ciidamada somalilan ay xabsiga u taxaabeen toddobaadka hore islamarkaana ah waxlaaya haatan ay ku jirtaa mid kamid a xabsiyada somalilan oo laga dayarinayo xaaladeeda balse dowladda ingiriiska iyo somalilan ayaa hadallo kurur is dhaafsaday iyo weliba ciidamada somalilan oo howlgallo kala duwan sameynaya kadib maanta qaraxii ka dhacay meel aan ka dheereyn magaalada laascaanood ee xarunta gobolka sool oo dad fara badani ay ku dhinteen qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaasanay aad barnaamijka habeenimo ku maqli doontaan saaxiibal soo dhawaada aanku bilona wararka naga soo gaaray puntland ayaa waxay sheegayan in ciidamo hubeysan ay la wareegeen xaruntii madaxtooyada ee puntland ee magaalada garowe waxaana ciidamadu ay qabsadeen xarunta madaxtooyada iyo weliba goobo muhiima ooku yaala magaaladaasi garowe ciidamadan ayaa waxay sheegeen inay ka cabanayaan isla markaana ay guud ahaanba duulaanka kusoo qaadeen sababo la xiiira inay mushaar la-aan noqdeen waxaana ciidamadan oo kasoo baxay furimo kala duwan oo ay kula dagaalamayahien kooxaha hargagixsada waxay haatan kusugan yihiin magaalooyinka waaweyn ee boosaaso garowe gaalkacyo iyo weliba magaalooyin kaleh oo ay meelo muhiima kala wareegeen maalin ka horay ahayd markii ciidamo hubaysan ay la wareegeen wadooyinka soogala magaalada saasogaar ahaana dekada weyn ee magaaladaasi ku taala kuwaasoo sheegay in aanay mushaar qaadanin wax ku dhow lix bilood madaxweynaha puntland saciid cabdulaahi deni oo haatan u muuqda in uu meel la qaban layahay ayaa waxa ay guud ahaanba xaaladu u muuqataa inay ku cakiran tahay waxaa horay looga soo eriyaday islamarkaana ciidamadaasi hubaysan ay la wareegeen meelo muhiima oo magaalada boosaaso ku yaala dhanka garowena waxaa haatan ay ka bilaabeen ciidamadu inay sameeyaan guud ahaanba gadood ka dhan ah madaxweynaha puntland siciid cabdulaahi deni oo ay ku eedeeyeen in uu mushaar la-aandhiga islamarkaana xuquuqdoodii uu dafiray ama uu siin waay muddo lix bilood ah oo ay u dulqaadanayeena haatan uu dulqaadkii ka dhammaaday oo aanay intaa ka badan guud ahaanba aanay kusii sugnaan karin farimaha dagaalka oo ay u baahan yihiin ina xuquuqdooda iyo xaqoodaba ay helaan maadaama ay reero ku tiirsan yihiin isla markaana ay guud ahaanba dad wax ka sugayaan xukuumadda siciid cabdulaahi deni oo noqotay ila muran ayaa waxay u muuqataa in ay dadaalkeeda isugu geyneyso sidii ay isaga caabin lahayd dowladda federaalk ee soomaaliya iyo weliba guud ahaanba dagaalkaasi aan la ogeyn ee ay kula jirto qolyahaasi waxaana dayac badan uu ka muuqdaa gudaha puntland iyadoo guud ahaanba ciidamadaoo keliya aanay ahayn cidd aan mushaar ka qaadanin balse guud ahaanba shaqaalihii dowladda xitaa aanay qaadanin wax mushaar ah muddadaasi arrimuhuna ay yihiin kuwa isku sii cakirmaya marmarkasii dambeysa waxay xukuumaddu sheegtay in loo weeciyo lacagihii mushaaraadka ahaa ee la siinayay guud ahaanba ciidamada iyo weliba shaqaalaha dowladaba dhanka doorashooyinkii qof iyo codka ahaa ee laga qabtay puntland kuwaasi oo ay codeeyeen dad lagu tilmaamay inay gaarayeen ilaa iyo afar boqol oo kun arrintaasi ooay dad fara badan la yaabeen islamarkaana ah ku noqotay qaadan waa in puntland oo dhan ay ka codeeyaan afar boqol oo kun oo qof taasi oa noqon karaysa xitaa in hal magaalo ay ka yar yihiin intaasi tuulada ugu yar xitaa ay ka badan tahay afar boqol oo kun oo qof inay ku nool yihiin si kastoo xaalku hadaba siciid deni arrimahaasi ayuu haatan meel ku guntaday islamarkaana waxau u muuqdaa in uu puntland gaadhsiinayo horumarkii ugu weynaa balse dayac fara badan ayaa ka muuqda oo waxaa guud ahaanba dadka reer puntland ay sheegeen in dhibaatooyin aad u badan ay wajahayaan taniyo markii siciid cabdulaahi deni loo doortay xilka madaxtinimo ee puntland puntland ay hooswin usii socotay waxaana madaxweyne deni lagu eedeeyey in uu noqday oo keliya inuu halkaasi ufadhiyo difaac iyo weliba إن أور كجر هاري هابين بلسان إجرين وحقودهان بشقاه أو بتلا قده ذا أوكا

ani oolin sidoo kale waxa uu ku bilaabay mucaaradnimo dowladdii fedraalka hayd ee somaalia si kasta oo xaalku hadaba haatan xaaladu ay ku cakiran tahay sida xuguhu ay nagu soo gaadhayaan waxaana madaxtooyada garowe uu isaga baxay madaxweynuhu isagoo ilaa iyo haatana loogeyn meesha uu kusugan yahay balse waxa ay ilaa xoogaala sheegeen inuu kusuganyahay gudaha magaalada caasimada ee garowe balse madaxtooyada xilligan aanu joogno madaxtooyada banaankeeda ay xidheen ciidamadaasi milatariga ah ee gadoodsan waa tahay haatan an iyagana wararkanga soo gaahaya magaalada hargeysa gabadh wariye ah ayaa lagu xidhay toddobaad ka hor magaalada hargeysa iyadoo loo haysto eeda kala duwan waxaana ah mas-uuliyiin kala duwan oo ka kala socotay wadamada ingiriiska iyo weliba somalilan ay ka wada hadleen xaalka gabadhaasi waxaana dad badan oo ka agdhowaa gabadhaasi ay sheegeen in xaaladeedu ay marba markasii dambeysa kasii daraysay iyadoo xanuun fara badan sheegenay islamarkaana markii xitaa lasoo qabanayay jir dil loo geystay waa sidaa ay qaar kamid ah dadkii booqday sheegeen inkasta oo booliska somalilan ay arrimahaasi beeniyeen dowlada ingiriiskuna aanay arrimahaasi ka hadlin mas-uuliyiin ka socdaa oo ku booqday xabsiga gabadhaasi oo lagu magacaabo bashaare bande qaar ka mid ah isimada beesha bariga burco ayaa waxay sheegeen inay dalab u direen madaxweynaha somalilan musa biixi cabdi oo ay ka dalbanayeen in uu sii daayo gabadhaasina uu cafis u fidiyo waxaase xukuumadda somalilan ay sheegtay in gabadhaasi ay jebisay qaar ka mid a xeerarka somalilan u yaallo ee dhanka saxafiyiinta iyadoo somalilan dacayado kala duwan ka fidisay arrimahaasi oo ka hor imanaya shuruucda somalilan u degsan waxaana ay sheegeen inay mari doonto guud ahaan maxkamadaha iyo weliba cadaalada somalilan isla markaana ay halkaasi kasii anbaqaadi doonto in ay guudahaaba maxkamadu cadayso ina dembi leedahay iyoinkal iyadoo lagu hayo dambiy kala duwanwa sida ukumadasomalilaheegtasi alxoghoose ayaa sheegayn wasaaradaarmaha gudahae somalilan ay tahay cida haatan guudaaan bashaa bandkusoo ogysadacwadakala duwan ee doonaysa in gabahaastaaaa doaaaand ooahdsaafiyad mudr usoo irtaaaawaraint ayaawaaay marhaqyn jirttfshnkaqaranka esmlila balmardabwaubsiibatdawaradxabaaan iyadoo wax ku qori jirtay guud ahaan babaraha bulshada iyo warbaahin kala duwan oo dunida ciidamada somalilan gaar ahaana kuwa sirdoonka ayaa la sheegay inay kasoo qabteen bashaaro bandi wajaaleh iyadoo halkaasi ka soo gudbaysa balse waxa ay wararka qaar tilmaamayeen in loo geystay jirdily dhibaatooyin kala duwan oo intii ciidamada somalilan ay qabashada gabadhaasi ku guda jireen indhaawacyo ay gaasiiyeen balse waxa ay xukuumadda somalilan sheegtay arrimahaasi in aanay waxba ka jirin sidokalewaxaa xabsiga ku booqday gabadhaasi mas-uuliyiin kasocotay dowlada ingiriiska oo iyaguna sidoo kale weydiistay somalilan in gabadhaasi ay sii day dowlada ingiriiska balse arrimahaas oo dhan somalilan waa ay ka dhaga adeegtay waxaana wasaaradda arrimaha gudaha somaliland ay sheegtay in gabadhaasi ay cadaalada ku mari doonto gudaha somalilan islamarkaana ay xabsigaasi ku jiri doonto sidoo kale waaa xogaha qaar ay tilmaamayeen in gabadhaasi xitaa loo diiday in ay arkaan ama ay aragto qoyskeeda oo ay ku booqdaan xabsiga arrimahaasina waa kuwo ay guud ahaanba dadka qaar ku dhaliilayeen xukuumadda somalilan inkastaa xukuumadda somaliland lafteedu ay arrimahaasi iska difaacday oo ay sheegtay in gabadhaasi mar walba maxkamadda la geynayo oo ay hay-adaha iyo guud ahaanba garsoorka somaliland ay gacanta ku hayaan mana jirto cid ay qafaalasho iyo weliba meel gaar ah ugu xiantahay waa sida ay xukuumadda somalilan sheegtay ahyaarta sharaftalenagala socoto taniya kulanti dambe nabadgelyo